وعمانت مقالة ضبرع حرمت قبل كتقدر كقب صنتين مناسبة ضاي حلك كل كلوريجا يعني قدام يكو حجان كعصبة قبل كان يتقدر روسو مجا عابي مدحوينها تمرية الصومالي لان يقدام يكو حجان كورا قبل كاسي هات النها قدام يها قبل كان يتقدر مناسبة دنا ويكسو غيب قلان عقال صلاتين وحجر دي غيبة كل دوينة بلشدة وحنا كم دام مسؤولين تيال كاسي كهذا هذا اللدو دي هذه ساري لما انتين بقى يا ناقد دين سوى نكسر ناقش غيي وانو سودا وينينا سودا وو بانو لنا قلبي فرنك سودا وو قيمة سودا وو ورنا والله يدل شقين ترى إما كرا والله يدل شقين يا أنا مدح وينها وصل مقعابي حلال كلمة آد يا آد مو مهدسيني إلهي نوح عن كبر يا ين حلك إلهي قاصره إيش أنا نودك يا جينا إلهي هيدين بركة يدي waa kugu ducaynaya xilka cusub ee lagu soo magacaabay inuu Ilaahay ku fudaydiyo waxaan aad iyo aad iyo aad soo dhaweynayaa madaxweynaha labadaan in barasaab iyo barasaab kuun ka dhigay madaxweynahan aad baan soo dhaweynayaa haday labadaan qabsadeen wadada cadeyd baan u cagta saaray waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan mas'uuliyadaas Ilaahay ku asturo balasaab ku xigeenkii gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday maanta xilkii kula wareegayo waa baarigayna waa u hambalyeynayna waana soo dhaweynayna runtii laba mas'uul isaga iyo gudoomiye Maxamed oo la mas'uul isla jaan qaadi kara oo dulqaad iyo ixtiraam ba bulshada ku dhaxle Ilaahay xilka ku asturo dhamaantood iyo anagaba mar labaad iyo mar saddexaad waanu soo dhaweynayna waanan ugu ducaynayna xilka waxaan leeyahay Ilaahay xilka ku fududeeyo Ilaahay xilka haydu ku asturo intaba waxaanu leenahay horta xilka ahaysaan Ilaahay haydu ku asturo aad iyo aad baan idinku ducaynayna in Ilaahay xilka idinku asturo xoday oo inuu soo dhaweynayno waxaan leeyahay soo dhawow oo degmadana u soo shaqeeyay kulay saaxiib barta ku soo dhaweynaya gudoomiyaha xeerka gobolka aad iyo aad baan mahadsantiin dhamaantii way idinka mahadcelinaynaa waxaan halkan ka ballan qaadayaa reer Burco gudoomiyaha gobolka maayerka iyo bulshooyinka reer Soomaaliland ba inaan la garab taaganahay Abdulamin Abdullahi Maxamed telefishinka caalamiga Star Burco hawlaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyn qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel ban xisaabta furaniga xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidha akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xilkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group